وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، وأنت خطبة قيمة لهيت سلطان محمد سلطان عبد الله عرتن وشيدي هذا الكدم بيب الله ما باهني يدا إنه وقف الليت يدا لقصو جب جبين كريي سومالي دا تراده هدي هلا ما قعد بيا ما قعد يا ما كور كور ستي انت إلا إنه وجود يان شعله هسيش كلمتين marka hore waa mahadinayna ma guudi karo walaaltinimadii iyo soo dhaweyntii iyo wacdarihii shalay nala tusay aad baan u mahadinayna jazaakum allahu khayra jaza allah idin soo dhaweeyo dad iyo dunyada allah idin ku barakeeyo maantana waa mahadinayna qadadan suldaanku uu sameeyay ee sagootinta ah gurmadku ugu horeeyay sida la sheegay halkan uu ka yimid waxaa la yiri hiilku ka maalintaad ugu baahid badan tahay kuu yimaada yaa kuugu qiimo badan nina ha ahaade eh dhowrkii gaari ee galabnimadii galabgaabkii soo galay laascaanood ee guusha ilaahay lagu siiyey المجالدين أي كي مادين آد بانو كفر أحسن هاي إن حبرو ذا قي صدري أنا قاعد دانو رجي الله وذي كمان تجين ولي بتشام عياله هو اللي ما كي تالية دشوجية ما حد إن تالية دور دما والله قبته مجالك كستا إيه بيل كستا وأنا مريني جودها كلية ما هين عدة هوش قبنا يسي هداينا الإلهي نصير رج رجية قبله تالية دشوجة oo soo taban taabiya hawshu iskuma keen raacdeen marka qolada iyada ee axsanunaaska baha cali garay si gaar aanu isu ammaananaalayo ilaahay adduu kuu roon yahay waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qodob waa ku darayaayo insha allahu tacaala garaal cabdisalaam baa dul maray hase yeeshee aniga nabar weyn bay igu haysaayo khataraha ay keeni karto yaan garanayaa waxaa nalagu soo galay hay-ad yar baa halkan ka timid awalba guriga iyaga imaan lahayd waxaana lagu soo galay ilaahay adduu kuu roon yahay wiilka mushahar ka qaadanayo caruuraha ku korsanaya cudurkan kansarka la yiraahdo ilaahay naga haye intuu ku dhacayna allaha ka daweeye kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto dib buu kuugu soo faafaa dibu kugu soo faafaa annaguna waa iska baruuro gubaynaa oo haddaan dab lala daba joogin oo aan la eryin oo aan la ebdin waa inagu soo noqonaysaa walaalahayowna wanaagga ay leedahay ka eega wallaahina waan idinku dhaaranayaaye nin kasta oo ciidan intuu ka soo kaxeeyo yiri mushahar baan ku qaadanayaa isagay dileen wanaagka muusan qaadin maxaa yeelay hal wiil baan ku noolaysanayaa hal milyan oo caruurana waa ku baabi'inayaa dhibka ay leedahay waad garanaysaan marka insha allahu tacaala annana waa iska ilaalinaynaa waxa xunna walaalkaa waa lala necbaadaa waxa wanaagsanna waa lala jeclaadaa safarka iyaga insha allahu tacaala safarkii dabaaldeg guuban noqday haddeer mahadnaqi waa iska bedelay mahadnaqi waa iska bedelay safarkii dabaaldeg uu noqday alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin tolkayow gacalow xigtooy sidii aad noo soo dhaweyseen allah idiin soo dhaweeyey sidii aad noo soorteen allah idiin sooro sidii aad noo wanaajiseen allah idiin wanaajiyo sidaad noo jeclaateen allah idiin jeclaado inta idinka xanuunsanaysa ogaad maxamed siciid u horeeyo walaalaha tiinlana waa mahadinaynaa waa bahdinya beeshiin waa idinla qabtaa weeye ugu horeeyo allaha caafimaadiyo allaha caafimaadiyo caafimaad haddii nolol u harsan tahay caafimaad sare allaha siiyo haddii kalena allaha caza wajalla culayskaa ka dulqaado ilaahay saasaynu ka baryaynaa
عرورها الله يدين بركي علمك الله يدين بركي عيدا يديغانك الله يدين بركي دادي الدنيا با الله يدين وناتي واحد يدين دبا إله يدين بطسو شركا مقالا كسو سعود الله كقبتو وناقا إلهي أقرين الله أسود الدجي اللهم صل على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه فاتح